waxay i xusuusinaysaa taariikh madow iyo dunuub ay SNM gashay oo ninka maxkamadda imiga taagan aniga ah. Waxaan saa u leeyahay maasha waxay igu soo casumay aniga nin indhala isna oo halgankii ku indha beelay oo maxamed haaruun la yidhaah oo ani imika dalka joogay ayaa shalay ila soo hadlay oo uu yidhi ninka sacidi dhoolaa jooga Hargeysa oo balaha Suugaan iyo Buuriya oo horay habeen dambe inaad arorinkaa xafladda ugu tag telefoonkaygana uu isoo siiyo waan la hadlay maasooka kaboriyaka waa laba nin oo labaduba ay ku indhabeeleen halgan markii hore isku mid ahaa markii dambana kala laba noqday. Maxamed Haaruun waan garanayaa wuxuu ku indhabeelay isagoona wuu garanaya Saciid wax alaaliya wuxuu ku indhabeelay anigu garan maayo wuxuu ku soo halgabay garan maayo wuxuu doonayay garan maayo ummad dhan oo SNM la halgabaysay oo dhimanaysay oo faranka ugu horeeya ku jiray oo ka bilaabma from Puntland ilaa iyo Kismaayo cid aan halganka SNM ku dhiman oo aan ka qayb gelin ma jirto. Isaac Sidiq raah buuxa jooga markii 2019kii aanu burcayay hadbaysa helay ayaanu sidii rahiin idhi ciddi ka wixii miir qaba waa la hadla dadkii dhintay iyo maatadoodii iyo ummaddii dhaweyd inay halgabaysay xataa waa mahadsantihiin maxaa ka yar waa mahadsantihiin xataa wax ayaa ugu yaroo kumaan aan odhan dib looma xusin markaa kuwii dhintay ku dhintay doolowiyo dhulka de waxa aan ay isweydiinayaa warta maxaa ku dhibanaysa inteedu imanka dhaggeysiyo baraayku dagaalamayay haddii intii xaaladdii wax iska bedeleen waxay ahayd SNM intay dadkii u yeedho in wacyigaa cusubee yimi iyo duruufaha laga wada hadlo la tacsiyadeeyo la ogaado kolka la diiwaan gelinayo dadka dhimanaya isaaqunbaa isdiiwaan geliya kuwa doolo ku dhintay ciidamo diiwaan geliso waxaa taa kaaga daran isaaqu ma jecla taariikhda runta ah ee madow ee SNM leeda halka waxaa fadhiya laba guddoomiyaas oo waa Cabdiraxmaan iyo Faysal midiina qoladii jabada aduunya joognay maaha xisbiga kormiye oo ka sheegta halganka iyo SNM ba labadan xisbiga kale inaan la marti qaadin umalayn maayo kolley cudur baa laga marti qaada waana arkaysaanoo ma fadhiyaan haddaanta wakhaatii doorashada aanay weli wadaysan oo aynan ku saagaxay iyagaaba dowladdi iyo wixii hayeen waxay ahayd inay cid u soo diraan oo raggii ninka la soo halgay ay goobta fadhiyaan waxaana la ii sheegayaa godobtaasi inay tahay godob inoo taal ama isjiidsiiya ama isaaq ahaan isujiidsiiya ama SNM ahaan isujiidsiiya ummad dhan ayaa rogteen oo dhulkoodii gubteen oo dadkoodii dhinteen oo ayaan odhan waa mahadsantihiin marka aniga maasha nimaran farxad aan ku xusayo maaha.